nakhiyaray meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo isniin aan idiin soo gudbinayo. macluumaad aad u xiiso badan ayaa noo soo socda. waxaa ku jira gantaal halis ah oo lagu baabi'iyo taangiyada oo markii ugu horreysay ay isticmaalayaan oo ay taangiya ku gubeen maanta Al-Qassam. haddaba sheekadiisa iyo shaqadii uu maanta qabtay iyo adeegiisaba faahfaahin aan idinkaga hayaa. marka hore waxaan ka hormarinayaa wasiirka maaliyadda Israa'iil, ninka la yidhaahdo Smotrich. waa nin xag jira, horaan iskula naqaanay isaga iyo midka amniga, iyo waa niman fogaaday Islaam nacayb, Carab nacayb, wax walbay ku sii fogeen. wuxuu taagan yahay daanta galbeed Israa'iila iska leh, carabta meesha degan iyo maamulkooda waa ka takhalusaynaa. wax aan yuhuud ahayn oo halkaa lagu arki karo male, dhulkaas waa qaadanaynaa ule. haddaanan qaadanin, waa aqoonsanay dowlad Falastiin, aqoonsanay dadka meelaha ka dhaha, albaabkana laka soo geli doono halkan waayo. marka inta aan waa aqoonsanadii banaanka la joogaane, maamulkan haddaan meesha ka baabeyno, meesha yuhuud degto oo aan samaysano guryo cusub ka dhisano, maxaa yaala? wuxuu yidhi marka hadda waxaa la geyn doonaa golaha wasiirada iyo Netanyahu qorshe cusub aan diyaariyey oo dhismayaal cusub dad yuhuuda lagu dejinayo halkaas. haddaba wakaaladda wararka ee Ruushka ee layiraahdo Sputnik waxay leedahay ninka la yiraahdo Smotrich waxa uu sheegay in daanta galbeed ay ka dhigi doonaan qayb aan ka go'in Israa'iil. haddaba warbixintu markaa way sii socotay oo ninkan warkiisa ku saabsan waxaa leeyahay wasiirka maaliyadda Israa'iil Betsael Smotrich ayaa maanta oo isniina waxa uu sheegay inay ka go'an tahay dadka yahuudda ah inay maaragtay qaataan deegaanka daanta galbeed. wuxuuna sheegay daanta galbeed ma ahan meel ka go'i doonta Israa'iil inteeda kale. annagaa iskalow taagay qaylo iyo qarrac iyo ninkii wax sameynaha sameeyey, laakiin annaga mashruucaasaan wadaa golaha wasiiradan kasoo saxiixaa. hawshaasu halkaasay ku soconeen. waa u sacbinayaan dadka haasili carab danba laguma arkaa meesha, waa rarawdhe. marka ninkaasu isaguna sheekadaasu halkaa wataa oo uu wadaa waaya. waxaan galaynaa abaanduulaha ciidamada Israa'iil. abaanduulaha ciidanka Israa'iil waxaa la yidhaahdaa Hasi Halefi culayskii ku batay, qaylo badanaa yeertay, xamaas lagama adkaan karo, afhayeenkiisii ciidankaa yiri, saraakiil badanaa tiri, dad badan oo siyaasiyiina sheegay. marka ninkii marka wuxuu rabaa inuu bal waxoogaa dadkii niyadda u dejiyo. yahuudi muxuu leeyahay marka abaanduulaha ciidanka Israa'iil wuxuu sheegay waxaa soo dhawaaday, uu yiri waqtigii ugu dambeeyey ee laga takhalusi lahaa guutada Rafax ee Xamaas. abaanduulaha ciidanka Israa'iil General Hasi Halefi ayaa wuxuu leeyahay Rafax ciidamada Israa'iil waxaa soo dhawaaday waqtigii ay ka takhalusi lahaayeen guutooyinka Al-Qassam ee halkaasi ka dagaalamay. waqtigiiyaa soo dhawaaday, waa ka takhalusaynaa, waa iska baxaynaa, waa joogaynaa, ayaga le waayo Al-Qassam soo socday taagantaa soo socda, waxaan kala helno aan leenahay waay. nimankaa mara yidhaahdaan sheekadii way soo dhawaatay, hadday soo dhawaato waa soo dhawaatay, maa la rabaa nimankaana in laga adkaadaa la rabaa, in hawshii la qabtaa la rabaa. laakiin waxa dhan waa iska fahmay ruwaayad la jiraayo inay tahay dadkii in madaxa loo salaaxayo, way soo dhawaatay waqtigii aan ka takhalusi lahayn Xamaas, waqtigii aan dhagaha ka garaaci lahayn guutooyinka Al-Qassam ee jooga Rafax. waxaas dhan waxay leeyihiin dadka wax falanqeeya, ruwaayad wax ka jira ma jiraan. haddii waxa kan ay ka takhalusayaan yaa ka hortaagan, hadday soo gabagabaynayaan yaa ka hortaagan, cid ka hortaagan male, aan ahayn alyaasiinki wiilasha wad. intaas waay xaqiiqda marka waa taas waaya. weli sheekadii waa noo soo socotaa. gantaalka cusub oo yaabka leh dibaan u dhigarayaa, laga yaabay intaa barnaamijka ku jiro xoga kale inay ka yimaadaan. marka waa sheeko aada cajiib u ah waay.
wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa ku sugan Washington. Halkaasuu tagay muhiimadda koowaad inuu hub soo qaato. Dabcan hubkii waa la fasaxay oo maanta diyaarad hubaa ka degtay barnaamijkii horaan kaga hadlay. Israa'iil waa la geeyey. Midda labaad wuxuu sharaxayaa wejiga saddexaad ee dagaalka. Wuxuu la fariistay la taliyaha gaarka ee madaxweyne Biden ee arrimaha bariga dhexe, ninkaasuu la shiray. Wuxuu u sharaxayay marka hindisaha ay Israa'iil doonayso waxa loogu yeeray wejiga saddexaad ee dagaalka Gaza. Wejiga koowaad iyo wejiga labaad iyo wejiga saddexaad maxay ku kala duwan yihiin? Wuxuu ku leeyahay wejigii koowaad iyo kii labaad qasfu cashwaa'i wax la yidhaahdo, macnaha duqeymo aan loo meel dayin ayaanu samayn jirnay. Waa tii dad badan oo rayda ay dhinteen oo guryo aan baabi'inay, kan samaynay, kaa samaynay, dad badan laynay. Haye almarxalatu thaalitha ama marxaladda saddexaad ee hadda aan rabno inaan ka adeegano waxa waaye duqeymihii waalida ahaa oo wax walba iska tuuri jirnay inaan yarayno. Haye maxaa samaynaysaa? Waxaan samaynaynaa duqeymo meelo bartilmaameeda oo aanu ka shakino inay madaxda Xamaas iyo waxa kan joogaan ugaarsigaas iyo howlahaas iyo howlgalladaasaa samaynaynaa. Haye xooggeenna iyo hawsheenna kale waxaan rabnaa inaan isugu geyno dhinaca xuduudda waqooyiga. Haye dhinaca waqooyiga markaan geyno nimanka Xisbulla inaan meel iska saarno, dadkii kasoo barakacay guryihii xuduudda ku dhowaa oo dhan oo hadda qaxootiga ah oo dhibaatada ah oo maartay dhibaatadu hayso inaan guryahoodii ku celinno. Taasaa markaa almarxalatu thaalitha, saasaa u shaqayn doonaa uu kuleeyay. Haddaba wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol oo sheekadan wax ka qortay waxay leedahay wadahadallo ayaa dhex maray Israa'iil iyo Maraykanka oo ku saabsan marxaladda saddexaad ee dagaalka, sida ay Israa'iil doonayso in loo sameeyo. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan bariga dhexe ninka la yidhaahdo Amos Hochstein ayaa maanta Isniin yeeshay wadahadal ay kaga arisadeen marxaladda saddexaad dagaalka ka soconaya Marinka Gaza. Ninka la yidhaahdo Gallant oo ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxa uu sheegay booqashada Washington ku joogo inay macnaheedu tahay sidii maaragtay howlahaas uu u sharixi lahaa, waxayna bilaabatay axaddii shalay. Wasaaradda difaaca ee Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa bayaan ay soo saartay oo qayb ka mid a soo gaaray wakaaladda wararka Anadol in markaa wasiirka gaashaandhigga Gallant uu la kulmay ninka ergeyga ee yidhaahdo Amos Hochstein oo ah iyo la taliyaha sare ee madaxweynaha Maraykanka John Biden. Way marka wuxuu ku leeyahay annagu shaqadaasaan qabanaynaa almarxalatu thaalitha, culayskii badnaa Marinka Gaza waa ka dejinaynaayo, bambooyinkii la iska tuuraayo wixii dhan waa yaraysanaynaa, dhankaasaan aadaynaa xuduudda. Halkan waa ugaarsi, macnaha nooc min al ugaarsi ah, madaxdii aan ugaarsanaynaa waa kaa saasaa samaynaynaa. Marka hawshaas marka Israa'iil keliya dhankeeda ka hadashay, dhanka Maraykanka marka wax wara oo ku saabsan sheekadaas oo ay soo saareen ma jirto. Waaye sheekada cajiibka ee marka barnaamijka kusoo gabagabaynaya, nimankii Al-Qassam ahaa waxaa markii hore qaatibillaahi yahuuddu ay ka taagnaayeen gantaalka la yidhaahdo Al-Yasin 105. Al-Yasin 105 ayaa baabax ka dhigay taankigii dunida ay ugu booteen jireen ee la yidhaahdo Merkava iyo kan waaye iyo nimankaasaa ku galgashay. Wiilal aan baqayn oo dacas wata, qaar cagcad yihiin, Al-Yasinkooda wata ayaa nagta ka geliyay. Nimankii marka qayladoodii baalkaas way ka yaabeen, wuxuu noqday qori caan ah. Qoriga markii hore qori Ruushka sameeyey oo maaragtay RPG-gan oo la habeeyey ah ayuu ahaa. Marka iyaga way farsamaysteen, way habaysteen, Al-Yasina u baxsadeen. Al-Yasinkii marka hadda dunidii oo dhan ayuu ka gabmay. Al-Yasin waa khatar, sidee u sameeyeen nimanku farsamo badan ahaa. Kii hore marka isagoo noo nusan
ayaa maanta waxaan aragnay Aljazeera ayaa waxay soo deysay fiidiyo ay sameeyeen Al-Qassam Rafax ayay ka sameeyeen. Waxay yiraahdeen markii ugu horreysay ayaa waxaanu adeegsanaynaa gantaal la yiraahdo Assahmu Al-Ahbar Ahmara la yiraahdaa, sahmiga guduudka ah ama fallaarta gaduudan ayaa la yiraahdaa magaciisa. Haye, fallaarta gaduudan ah, haye. Fallaarta gaduudan marka kan kale wuxuu kaga duwan yahay. Aliyasiinka dee waa iska qaad qaadma, saasaa cunuga inta qaato garabka saarto ayuu dariishada ka tuuraa, albaabka ka tuuraa, waa maakaas waa halaag. Kan laakiin sidii kaamirada oo kale bahal tarbiyadiya wadataa, saasaa loogu dhigaa dhulka, waa la rakibayaa sidaa sawirka ka arkaysaan, bahalka saasaa loogu xiraayaa. Markaasuu taangiga markuu soo salaamo, khalaas ciday ugu salaamay. Marka waxay yidhaahdeen maanta waa la rakibay, taangigii ugu horreeyey ayaa lagu fasaxay. Majalad la yidhaahdo Ra'yul Yowm oo tifaftiro uu ka yahay Cabdilbaari Cadwaan oo aan akhriyey ayaa waxaan ku arkay sheeko cajiiba. Waxay tiri taangiga waxaa la joogay baabuur kale, askarna meeshii joogeen. Fallaarta gaduudan gantaal kale leeyahay, Assahmu Al-Ahmar leeleh ayaa ku dhacay tiri nag ayuu siiyey. Markaasuu wax yar kadib dabkii aswada qabsaday, qayladoodiiyaa baxday. Intuusan cunuga soo ridinna videogu waxaa soo dhigi doonaa linkiga, waan iloobi gaaray, linkigaa ka daawan doontaan sida ay wax u dhaceen. Waa ziyaara jirta caawa, waa soo ziyaaranaynaa. Linkiga qaybta commentskan soo dhigi doonaa isagoo adeeganaya gantaalkan cusub ee maanta hawlgalay. Marka isla maanta adeegiisa waxaa leeyahay waa lagu guuleystay. Haddaba aan idin tuso intaanan videogiisa iyo wixiisa aan gelin, Aljazeera waxay leedahay markii ugu horreysay ayaa la isticmaalay gantaalka la yiraahdo Assahmu Al-Ahmar. Al-Qassam ayaa tabisay video oo faafisay kaasoo ay ku muujinayso burbur loo geystay taangiga la yiraahdo OFEC oo Israa'iil ay leedahay, oo taangigaas ayaana lagu burburiyey gantaalka cusub. Kataibul Qassam, garabka militariga xarakada Xamaas, ayaa waxay sheegtay inay bartilmaameysatay aaliyadda la yiraahdo OFEC ama taangiga la yiraahdo OFEC, waxaana lagu dhuftay saaruuq la yiraahdo Assahmu Al-Ahmar ama fallaarta gaduudan. Goobta shilku uu ka dhacay waxay ahayd deegaanka la yiraahdo Tal Zacrab oo ku yaala Rafax dhinaceeda koonfureed ee marinka Gaza. Waa kaas baalkaasu maanta shaqadaasuu qabtay. Waa la yaaban yahay marka afka la haystaa Assahmu Al-Ahmar ama fallaarta gaduudanna maxay ahayd. Awalan waxaan ka hurdi weynay, ka hooyan weynay Aliyasiin ee fallaartan gaduudan maxay ahayd. Haddaba waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta commentska iyo fariimaha si aad adiguna u aragtaan gantaalkan cusub ee Al-Qassam ay maanta adeegsatay iyo wacdaraha uu dhigay isla maantaba. Barnaamijkii waa naga intaa, inta aan mar kale kulmayno akhyaaray, sidaas iyo nabadgelyo.